dowladda sacuudiga ayaa fariin iskugu jirta digniin iyo awaamiir cusub u dirtay indadka doonaya inay soo cumraystaan sanadkan laba kun iyo saddex iy labaatan gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee rabadaan wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee dalka sacuudiga ayaa qoraal ay maanta soo saartay waxaay ku sheegtay in dadka usoo safraya cumrada aan looga baahnayn inay soo qaataan lacago badan oo kaash ah iyadoo wasaaraddu sheegtay in dadka soo cumraysanaya loo ogolyahay inay kaashahaan u soo qaadan karaan ugu badnaan lix iyo toban kun oo dollar una dhiganta lixdan kun oo riyaalka sacuudiga ah waxaa kale oo dadka bisha barakaysan ee rabadan soo cumraysanaya lagu wargeliyey inaanay sidoo kale soo qaadan karin macdanaha kala duwan ee qaaliga ah sida dahabka dhagxaanta qaaliga ah iyo biraha macdanaha ah kuwaasoo aan loo ogolayn in lala soo galo gudaha dalka sacuudiga dowladda sacuudiga ayaa sidoo kale dadka cumraysanaya kula talisay inay la soo degaan ablikaeshanada banka si ay lacagahooda ugu isticmaali karaan iyadoo lagula taliyey in abkaas ay kala degaan websaydada iyo meelaha rasmiga ah ee sida sharcigaah u diwaan gashan halkaas sidoo kale dadka cumraysanaya looga digay inay xogta iyo akoonadooda bangiyada ay la wadaagaan cid aanay garanayn islamarkaana aynay wax lacagah u dirin una gudbiyaan cid aanay aqoon u lahayn iyadoo sidoo kale loo sheegay da. da dadka soo cumraysanaya inay ka digtoonaadaan fariimaha layskugu diro dhinaca telefoonada amba internetka ee uga yimaada cid aanay garanayn wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee dalka sacuudiga ayaa dadka cumraysanaya kula talisay inay wasaaradda anba hay-adaha kale ee ku shaqada leh ku soo wargeliyaan haddii ay la kulmaan wax khiyaamo ah anba arkaan cid khiyaamo kula kacaysa si ay dhac ugu geystaan xoolaha dadka soo cumraysanaya sidoo kale horaantii bishii maaraj ee sanadan ayn ku jirnay laba kunsadeyaaaay dowladda sacuudigu soo saartay awaamiir kale oo la xidhiidha in qof walba looga baahan yahay inuu hal mar oo qura soo guto cimrada inta lagu guda jiro bisha barakaysanay rabadaan si loo yareeyo buuqa iyo in goobaha lagu cumraysanayo ay buux dhaafaan iyo in dadka cumraysanaya ay si fudud aan culays lahayn u socdaan goobaha lagu cumraysanayo dad badan oo ka mid ah muslimiinta dunida ayaa bisha rabadaan soo codsada cumrada si ay ugu safraan dalka sacuudiga oo ay ku yaalaan goobaha lagu cumraysto iyadoo ay dowladda sacuudigu dadka soo cumraysanaya u diyaarisay أدي جدا وفضي ذي نيا سياب سميع إن يوجو تان عمر ذو ذا مدد اللوجو ذو شاب سنة عامر عبد الرشيد عبد الله عامر يباش ورك الصاب واو وسبيك زوج في عيسى حلو ما تكيش يا سماه ما شاء الله سيف ما عندكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بات كلش بنكرتها لبات بات